sida la sheegay waa raaci koobaad ciidamada dib u xireynta ee u socda xar dheere iyo jowlaha dhulka waa ka mahad celinaynaa si guud gaalkacyasidiina lagugu soo dhaweeyey iyo sida haddaba sidiina lagugu soo dhaweeyey insha allahu tacaala horaanu sii socon doonaa maha ka doono safarkeenu ku maakaa doono wasiil hobyaan sii gudbi doonaa ceelhuur xar dheere jowle ilaa dhammaan deegaanada iyo beeshu degto sida wasiirku sheegana waxaan diyaar u nahay inaan dhammaan galmudug oo dhan dibuxirinteeda aan ka qayb qaadano waxaan rajaynayaa khudbadan khudbadda ku xigto inaan aniga wasiirku isgarab taagan haddii ilaahay iraahdo saacadaha soo socdaan xar dheere ka soo hadli doono reer wasiil aada iyo aada u mahadsantihiin sidii aad noo sugeyseen waddadu nagu dheeraatay awgeed waa idinka raalli gelinaynaa insha allahu tacaala dadu walaalahan nahay intaan iyo in ka badan waa naga dhexaysaa haddii ilaahay iraahdo caawo haddii waagu noo beri subaxdii waa sii gudbaynaa ciidamaduna intaa keliya ku meeko waa raaci koowaad raaci labaad iyo raaci saddexaad soo socda insha allahu tacaala sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada galmudug ee nala socdo oo runtii ayaguna doorkooda si wanaagsan u qaatay na garab taagnaa ciidanka habeen iyo maalin dhex taagnaa insha allahu tacaala waxaan rajayneynaa annagu bad qabno inaan khawaarijtaas khawaarijtaas aan ka saara doono deegaankeena si guudna sida wasiirku sheegay masegowaa iyo haddii noqoto ceelbuur meel kastana aan usii gudbi doono ree wasiil mar labaad iyo mar saddexaad oo mahadsantihiin waa xilli dambe oo habeen ah insha allahu beryaan si fiican u sheekaysan doonaa safarkeenuna waa sii dhaco doona.